أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوال ورك دورنا مي على سيدة ميديا يوا دورنا ما أحد أقضب حساسي أي نوصوص على فضلاً نلاتشوك حق حساسي حلبان فقي وزير كي هوري أمني قل مدوك أو رول كالك جري جنرال أدواء تليها عيدان كحوق الدالك سوماليات وحو يري أدواء ومقلم مسؤوليات مالين هوري واشيغي عنو ير مسؤولياد ايا درجادا او سنقاذي كارين دوش الله ساري ديبكاس ايا لاذا هاي قفكا وحو سنكوها بونين ان لو ديبا وحاس او كلا ايا كدشا ايو يدي دقال حوغن ايو كوقاذي مرستا غير قلمدوك حلي وانفاقي وحو يري او دوا اساقو قعان كهيلا يفلا صوماليه قارهان مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو انتاد شعب اهي لو اديكسلو حسوق بركا عين هو بيال لغو حسوقو شعب نقن كاسي واكي سياد بره عيدن كا قرن كا كو حسوقين شعب كرير صومالي لان اسلام مركاسينا بربوري عيدن كي سياد بره قبي اهام با يتليه وقامينا ييوو بربوري كان او حد او دوا وطاو بربوري يا منا لغا ادكان كرو شعب كا ديگان كودا جوغا ايو يري حلي وانفاقي oo shir jiraayd qabtay oo dawa gal daro ayuu ku joogaa deegaanka ayuu yiri xilliwaan faqi oo si weyn u weeraray madaxweynaha galmudug ahmed abdi kaari qorqor isagoona ku tilmaamay in uu gacanta dhig la galay isla markaasina uu door biday in uu dagaal ku qaado magaalada gurceel si kastaba ha ahaatee dadkii ugu badnaa abid ayaa ku dhintay shalay hase ahaatee saakay weerar xoogan ayaa halkaas ka dhacay wararka qaar waxa ay sheegayaan in meel yar ururka ahlu sunna wal jamaaca ay ka haystaan ama dhanka waqooyi ay ka haystaan magaalada hase ahaatee ciidamo badan ayaa soo gaaray ciidamo gurmad ah ayaa magaalada muqdisho looga daabulay ciidamadaas oo xoojinaya ciidamada dawladda federaalka soomaaliya ee shalay xasuuq baan loo geystay saraakiishii ugu sarsareysay ayaa looga dilay ciidamada galmudug iyo kuwa federaalka soomaaliya halka ahlu sunna qaar laga dilay sidoo kale waxaa shalay la dilay taliyaha danab islamarkaasna ciidamada danab ilaa iminka dagaalka kama soo qayb gelin maadaama ciidamada danab ay amar toosa ka qaataan ciidamada maraykanka maadaama ayaga ay tababareen xaaladda ayaa saakay aad u kacsaneed dagaal xoogan ayaa dhacay hadda waa ay degan tahay jawiga waa u degan yahay lamana oga ciidamada gurmadka ah ee galmudug iyo dawladda federaalka soomaaliya ugu imaaday magaalada muqdisho goorta ay iminka magaalada si toos u wada qabsan karaan dhiiggii ugu badnaa abid ayaa halkaasi ku daatay maadaama dagaal xoogan oo dhacay si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gurceel dhinaca kale maamulka gurceel oo war xasaasiya ka soo saaray dagaalka magaaladaasi maamulka magaalada gurceel ee dowlad goboleedka galmudug ayaa si adag kaga hadlay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo ahlu sunna wal jamaaca maamulka ayaa ugu baaqay dadka shacabka ahi ee weli ku sugan gudaha gurceel in aysan ka soo bixin guryahooda inta uu socdo howlgalka ka dhanka ah ahlu sunna wal jamaaca waxaan rabaa inaan baaq u diro reer gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda magaalada waxaa ka socda howlgal amarjansi ah howlgalkaasi oo ciidamada dowladda ay ku raad joogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka ay nabaddu dhibtay waxaan u sheegayaa markaa dadka reer gurceel inay guryahooda ku nagaadaan aysan soo bixin inta uu socdo howlgalka si loo kala saaro nabaddiidka iyo dadka shacabka ahi ee jooga magaalada dhexdeeda ayuu yidhi mas-uul u hadlayay maamulka magaalada gurceel sidoo kale wuxuu shaaciyey in ciidamada dowladda iyo kuwa galmudugga ay si buuxda ula wareegeen magaalada ayna gacanta ku dhigeen maxaabiis sida uu hadalka u dhigay ciidamada dowladda waxay gacanta ku dhigeen dhammaan degmada gurceel waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ah dadkii ka dagaalamayay qaybo ka mid ahay degmada gurceel ayuu mar kale ku yidhi khudbaddiisa ugu dambeyntii wuxuu baaq kale u diray dhallinyarada ka barbar dagaalamaya ahlu sunna wal jamaaca isagoo ugu yeeray inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan waxaana haatan dagaalka oo ah mid goosgoos ahi uu ka socdaa dhinaca waqooyi ee magaalada gurceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisadda ka taagan gobolka galgaduud ee u dhexeeya ahlu sunna wal jamaaca iyo dowlad goboleedka galmudug seegashada maamulka ayaa ilaa iminka la xaqiijin in magaalada gebi ahaanba ay qabsadeen hase ahaatee dadkii ku sugnaa magaalada oo wararka qaar soo tibinayay duleedka magaalada ayay ka aadeen ilaa 4 kilomitir ayay uga baxeen hase ahaatee xabadaha waa ay maqlayaan si kastaba ha ahaatee qoorqoor dhiig ayuu faraha la galay saraakiishii ugu badnaa abid ayaa ka dhintay federaalka soomaaliya iyo ciidamada galmudug fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waxaan rabaa guud ahaan arrinta siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda doorashada inaan wax yar ka iftiiniyo soomaaliya sanadihii la soo dhaafay saan horeba u sheegayay dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay boliisudiin iyo waxa la yidhaha kugu san kugu san
adiga kugu fiican tahay adiga kugu fiican tahay marka doorashadu ay socoto dadku waa wada cadu waa la dagaalamaya waxba la isku hayaa laakiin marka arrintu dhammaato qof waliba waxa weeye sharciga bisadaha laga bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan way jiitamaan laakiin markay mid wixii qaadato mid waxa ka daba hadlaya ma jimeel xubahooda su-aashaasa kulisanaysa doorashadu waa noocaas waxa maanta ay dowladnimada soomaaliya ee maanta aan abuurayna ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka marba inay doorashadu sideeda ku dhacdo waxaana si darro ah doorashadii february 8/2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii sebtembar 2021 oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yaryar oo miskiina khatar kasta ayay gelaysaa caqabad kasta ayaa ku imanaysa waxaan rabaa inaan caddayno mowqifka jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go-aamadii hore loo gaaray 7/May/October 2020 iyo shirarkii kalaba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyay wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo golahaasi uu ku matalayay hagitaanka siyaasadda dalka maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha halgaarsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday maxamed ibraahim farmaajo uu wareejiyey barnaamijkaas de sharciyadaydi halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go-aamada uu gaaray oo isagu uu ku wajahay sida dowladnimada soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weyriye aan gacanta lagu qabanayn ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta dabada la haysta ma qaban karo haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday ilaahay inaga badbaadiyey badbaado qaran iyo ciidankii gadooday maalinta dambe ay dhacday cidana ma xakamayn doonto bale gacanta ka bixi doonta laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meeluu carre aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanayn ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka arkay iyo kulligood marka la isku daro shaqada maanta dalka ka socota waxaa iska leh golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu isagaa wadanka mas-uulka ah ra-iisul wasaaruhu mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo meeleeda ma gaarsiin karay annagu golaha aanu ka tirsanayn ee madaxda dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha dowladda federaalka waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhicday qaabkeeda loo qabto ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la duumiyey oo sarkaalad ahayd oo ciidanka nabadsugidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha shabaab baa dilay oo ree warmaanaan dilin dhaqankanagu sidan ma ahayn annagu haddaan dila maalinta baan sheegan lahayn ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamada loo diro sidaa hala yeelo dabada laga haysto muxaa u malaynaysaa doorashadu qaban karay ha qaadato mas-uuliyaddaasi midda ikraanna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashfanto bannaanka ay timaado middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga daftarkiisa waxaa odhanaa ra-iisul wasaaruhu si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana waana kugu garab taaganahay qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamadii lahayd ee ciidanku ha qaado doorashaduna ha noqoto mid xalaala oo aad qabato oo siday tahay loo qabto
oo aan noqonin doorasho midi daabkeeda la haysto oo la isla haysto ee waxay la tahay inaad go-aan adag intaad qaadato shaqada aan leenahay sideedaa jirto golaha isugu yeed wixii caqabada kugu timaada aan ka wada tashano wixii aad naclato in la fuliyo la heshiis ku gaadhana ha la fuliyo middaasaan ula muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toon ahay oo aan ku celinayaa oon ka digaya madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsani mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelato arrinta doorashooyinku yayna ku dhammaanin si aad u xun ha noqoto qoriisijid intaad joogta tugaan joogtay nasiibkaaga qaado ka warey caqabada aad maalinba ku samaynayso ra-iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo wawaanta ka raadinaysaay aad baad u mahadsantihiina laakiin yana noqonin waxaad raadinaysaan wax dalabna oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto waxaan aad ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray caqaladihii aan soo maray caqabadihii aan soo maray wixii la soo qabsaday qofka waddanka gudihiisa joogaya maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka mid iyo maanta meesha aan joogno laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidan inay dowladnimadu tahay oo sidan loogu soo gaaray way ku adagtay waxaan inagu qabsan weynana maanta cid loo qabanaysaa ma jirta saaxiibaday madaxda dowladaha xubnahaka dowladda federaalka waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto oo aan dadejina doorashooyinka oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha culaysyada intaan isu dhibaadno ama aan khadka wada galla aynu go-aan ka gaadno si doorasho wadanku ugu galo taasaan ka shaqaynaynaa iyadaan soo dhawaynayna reer jubbaland waxaan hadalkeena ku soo koobayaa warmidnimadeena aan ilaalino oo doorashada aynu aadno ah laga shaqeeyo oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aan u deyno oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badanoo kalaa leena aan ka shaqayno midnimadeena aynu ilaalino iskuduubnideena aynu